waxa maanta magaalada baydhabo ay xarunta gumeel gaarku maamulka koonfur galbeed Soomaaliya kulan ku yeeshay gudigii hore ee qaban qaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale gudiga cusub ee qaban qaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya kulanka ay isugu yimaadeen ayaa waxa uu ahaa mid ay kula kala wareegayeen dokumentarigii hore ee gudigii qaban qaabada doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ee horey isku casilay iyo sidoo kale gudiga cusub ee dhawaan loo doortay inay noqdaan gudiga doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya kala wareega dokumentariga kadib ayaa waxa la hadlay saxaafadda gudoomiyihii hore ee gudigii doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee horey isku casilay Carfi Ibrahim Aadan iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya xildhibaan Shaacir Cumar Bayle 24 balletumi kuwad walili shal wareeganay gudigii hor iyo gudigii damba waliba lishal wareeganay qalabadidii walaay una hoole una qabanay oo dukumentiyahay iyo lishal wareeganay marka waliba lishal wareegnay safayl oo habsami ay lishal wareegni marka oo niyad fiican ka jarta marka alxamdulillaah ilaahay aan ka mahadnaqaan waliba waa gudoomiyihii gudiga toban qaabada doorashada koonfur galbeed hore aan oo ahaa ii gudoomiyihii gudiga doorashada toban qaabada dowlad goboleedka koonfur galbeed kii hadda haye kan hadda isgarab surugnu waliba taa la shal wareegnay walaay gudigii hore ha qabaday maxaad iska leh allah marka xigtan waxaa maxaad iska leh gudigii hore gudoomiyihii hore ee gudiga doorashada ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya Carfi Ibrahim Aadan uu maanta si rasmi ah u wareejiyay wixii adag oo ay ku shaqaynayeen anoo ah gudoomiyaha cusub ee gudiga doorashada ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya shacabka waan ugu mahadcelinaynaa shaqadii wanaagsan ay soo qabteen aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin annaga waxaan leenahay ilaahay hanu garab galo waana dadaalina insha allah waxaa socda dardargelin ku aadan in ay dhacdo doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya 5 bisha December ee fudud nagu soo haysa taas oo ay ka harsan yihiin maalmo qura iyada oo ay wadaan gudiga doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya dadaal ku aadan in aysan dib ka dhicin 5 bisha December ee sanadka 2018 doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo.